سن كسر هذا برامج كي سبورتس كي راديو دل جروانا سيدا بيش شناس نظار لبكرية صدحية لباتن قد بدأ برامج كده هرم بدناتكم مغلدون تان وحكم دون غض أنا وربحنا كسب سن كل ما دي لقى عياري هريال كإنجليز كأرسنال ومركلة كسر واني سه جانك هريال كوهان بيعلق وهايو وربحنا كسب سن يد مغلدون تان سدوا كلته وبراها كوحدة ما يونايتد وحو كويدي وقالت كي حالي قول وقول درد حالي سو قادي كوت غيريهن ديفيد خيا قول هي كوحدة سي warbixin ku saabsanay maqli doontaan Jude Bellingham waxa uu dhaliyay laba kamid ah goolasha xalay lixdaha ay kooxdiisa ku badisay Germany waxaan aad u la hadalaya in uu noqon doono mid kamid ah ciyaartooda suuqa kala iibsiga ugu hadalaya inta badan inkastoo Real Madrid ay qadaraaskiisa xidhay warbixin ku saabsanay maqli doontaan iyo warbixin kale oo ku saabsan dhanka gudaha maxaa ka jira in tartanka maamulka goboladeed ee gobolka Banaadir Puntland aysan ka qayb gelinin sababta ayan barnaamijka ku fiirin doonaa marta ay istuudahay kula soo gan inta soo dhan waxa ka soo reeray wararka ugu wanaagsan ka caalamka kubadda cagta goor waad maqli doontaan waxa haraa jisku ayaruwa la ma quraan barnaamij ko faahfaahsanayn tan ugu daagalin aan fariin wararka ugu waawarada ka caalamka kubadda cagta ee xilligan Manchester United ayaa guul darro la kulantay kadib markii hal iyo eber kooxdaasi Man United looga badiyo kooxda West Ham oo sanadkan aan bandhigeed waraagsanay ay soo gaarisay guul darro ee hal iyo eber tobraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ay ahayd dhanka goolhayaha kooxdiisa ee David Xie isagoo guul darradaasi dusha uga saaray ciyaariyankan tabra kooxda Manchester City koorintuusan habeen dambe la ciyaarin kooxda Real Madrid tartanka UEFA Champions League ha wareega afar dhamaadka waxa uu sheegay inuu kalsooni badan ku qabo inuu natiijo wanaagsan ka soo hoydhiyo isagoo sheegay in muhiimada ciyaartoodiisa uu kala nasiyay kulamadii ugu dambeeyay ee horyaalka Ingiriiska ayaa ahayd inuu kulankaasi natiijo wanaagsan uu ka keeno tobarahan ee reer Spain ee Pep Guardiola kaasi oo doonaya in Manchester City uu kula guuleysto tartanka Champions League ha hore ma uusan koobkan ugu la guuleysanin kooxaha waa kooxdan hadda uu ku sugan yahay iyo kooxda Bayern inkastoo Barcelona uu tartankan kula soo guuleystay taageerayaasha Arsenal ayaa arkay in markii ay kooxdoodu hal dhibic ay lagaga hayo hoggaanka horyaalka kadib markii laba iyo eber ay uga badiyeen kooxda Newcastle ciyaar ka dhacday guriga kooxda Newcastle iyadoo waa kabtanka kooxdaasi Martin Odegaard uu markasta yahay kabtanka sida tababaruhu sheegay kabtanka ruuxiga ee kooxda markastaba dib natiijooyinka wanaagsan ugu soo celiya kooxda Juventus la biyo ibray uga badisay kulan ka tirsanaa horyaalka talyaaniga ee Serie A ee kooxda Atalanta halka kooxda Torino ay hal iyo hal wada galeen kooxda Monza dhanka Jarmalkana kooxda Borussia Dortmund ayaa 6 iyo ibray uga badisay kooxda Wolfsburg laba kamid ah goolashaasi waxa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham ana ciyaaryahanka Real Madrid qaar kamid ah lacagiisa ay hore u bixisay oo laga yaabo inuu kooxdaasi ku soo biiro aad ayaa loo fiirinayaa ciyaaryahanka reer England ee kooxdaasi daayirkaasi inuu noqon doono kuwa hadda lagu hadalayo inta badan yahay dhanka qaarada Europe Parisna way guuleysatay kadib markii saddex iyo hal ay uga badisay kooxda ee Tiers goorna waxaan fiirin doonaa dhanka gudaha
barnaamijka faafasan baan haatan gudaha gareynaa ciyaaryahan Rodrigo kadib markii kooxdiisa uu laba gool ka caawiyay koobkii ay ku guuleysteen koob dalray waxa uu sheegay markale in bandhigiisa wanaagsan uu kooxda uu ku caawin doono ciyaaryahan reer Brazil waxa uu ka mid yahay kuwa hadda ugu tayada wanaagsan kooxda Real Madrid sidoo kale intaynaan gudaha u gudagelin warbixintan markii hore idinka dhawaajiyay waxaa jirta in aad loo hadalhayo suuqa kala iibsiga in waa kooxda Arsenal ay doonayso in waa inay la soo wareejiso ciyaaryahan dhanka goolalinta ku wanaagsan waxaa aad loo hadalhayaa in ay isku dayi doonto waa inay isku dayi doonto goolal iyo dhanka baalka labadaba ay doonayso in ciyaaryahan Martinelli ninka loo baalka ka caawiya oo saaka laga dhigi doono waa dhanka la marka tubnaad loo leexin doono sidaas waxaa qoraysa wargeyska lagu magacaabo The Express Ingiriiska ka soo baxa waxaana kooxdu aad u xiiseynaysa inay la soo wareegto ciyaaryahan Barcelona ka tagi doona kaasi oo la sheegay inuu yahay ciyaaryahanka waa aadka xilligan aan ugu wanaagsanayn kooxdaasi Enzo Fati sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa in kooxda Arsenal ay qasnada u jibin doonto ciyaaryahan Harry Kane kahor inta uusan suuqa kala iibsiga oo marka suuqa kala iibsiga uu furmo wada hadalla ayay u dirtay in ciyaaryahanka goolalinta ku wanaagsan ay keenayso inkastoo ciyaaryahan Gabriel Jesus ay kooxdu ay haysato marka gudaha ayaan u soo wareegaynaa dhawaan waxaa lagu waday waa dhawaan waxaa lagu wadaa in la ciyaaro tartanka maamul goboleed ee gobolka Banaadir hadaba waxaa jirta hadalhayn badan oo ayaanta ugu dambeysayna waxaan ka hadlaynaa magacaabista macalinka iyo sidoo kale xilli macquul in macalinka la magacaabo warkutii hore waa soo dhaafay magacaabis marka laga yimaado waxaa jirta in Puntland aysanba ka qayb gelin tartankaasi hadaba maxay tahay sababtu maxaa Cabdiraxmaan Axmed Carab madaxa tartamada iyo tababarada ee gobolka Bari ayaa istuudiyaha igula sugan sidoo kale waa arintan ayuu xogaluyay maxamed aad iyo aad baan u salaamayaa raadiyo daljir iyo cabdiraxmaan jabani waa ka qaadnay soo dhow shalay barnaamijka markan ka baxay kadib baan isa soo wacnay marka xalayna way jirtay laakiin arinta cajiibka waxay tahay xogtan ah in Puntland aysan ka qayb gelin tartanka dhowaan la sugayo xageed ka heshay cabdiraxmaan waa dareemaysaa maamul goboleedada in dhowaan la wada magacaabay macalimiintooda waa la magacaabay haa qayb ka mid ah Puntland waxa dareemaysaa inaanan diyaar ba u ahayn in muxuu ahaa ay ka qayb gasho sababtoo ah isqa qabsi fara badan baa laga dareemi lahaa in magaalooyinku isku qabsadaan goboladu macalinka meesha laga soo xili lahaa tartan loo geli lahaa walow iyadoon tartana loo gelin oo aan la soo bandhigin macalinimadii in haddana waji muuqda Puntland ay kaga qayb gelayso iyadoo xaaladda siyaasadeed Puntland iyo dowladda federaalku ay khilaaf weyn ka taagan yahay misana madaxweyne Dani shacabkiisu inay kala dhantaalan yihiin uu diidayo maxaa iska galay siyaasada iyo kubad cag maxamedow cabdiraxmaan oo siyaasadu meesha ugu weyn oo loo adeegsan karaa waa kubadda sidee waayo bulshadu waxa lagu soo jiidan karaa waa kubadda madaxweynaha dowladda Puntland bulshu maamula bulshadiisi wax uu isagu diiday ama macnihiisa maxamedow markaan ka hadlayno siyaasada iyo kubadda cagta isma galaan waa kala laba waa laba kala haydood mid siyaasad baa la dhahaa midna kubad cag iyo sports way cabdiraxmaan waqtigan la joogo siyaasadda iyo kubadda ma kala haraan sababtoo ah aniga waa shaqadayda waana muxuu intaas ku soo la'ekaaday waa ku soo barbaaray meel kubadeed mar walba siyaasaddu kubadda kama marna Soomaaliya ma waxa leedahay ilaa shalay ilaa darada arrintan ka sii hadlay macalin la magacaabay ma jirtay horta sanadkan waxaa sida xaqiiqada u lahayd gobolka Bari in laga magacaabo muxuu ahaa tababaraha iyadoo tababaraha ma Bari iyo Nugaal iyo midugii taratar cabdiraxmaan waagi hore la aasaasay baa wax kan lagu balamay taratar weeye tarihii gobolka Bari uu lahaa baa la joogaa sababtoo ah waa dareemi karaysaa madaxweynaha Puntland sanadkan inuu usoo jeestay in gobolka Bari uu gobolada ka horumaro kubadda cagta goormay tara yeelatay waxay yeelatay wax walba lagu heshiiyo sidii loogu heshiiyay in loo qabto baa fiican xiriirka kubadda cagta ee Puntland isna ma tara ku shaqeeya maya isagu taas waa tartan baa loo galaa laakiin wax walba iska muuqan kadhaa in tare muxuu ahaa gobolka Bari cid ka socota xiriir kubadda cagta horey uu noqotay oo Mustafa Cabdiraxmaan ma jacse baa markii ugu horeysay noqday madaxweynaha kubadda cagta xiriirka Puntland hadeerna Maxamed Ciire baa ah iyadu muxuu ahaa tare ma galayso waayo tartan kooxahay ka dhisnaa Puntland baa codeynaya sidaasaa lagu soo dooranayaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Puntland marka waxaad leedahay shalay iyo daraad iyo arrintii ka hadlaysay magacaabista macalinka waa waxa weeye ahaan bii oo dabad wax kaga shubaysay faaruq iska wadaruun laakiin maba jirta sanadkan qaybgal cabdiraxmaan oo doorashooyin bay Puntland ku jidhaa wajahaysaa
doorashada iyo kubada cagta maxaa ka galay wax badan baa kara galay doorashana waa ku jirnaa xaalad doorasho ku jirnaa siyaasad siyaasad kubadeed iyo barnaamijkeed lagu kala dhantaa doorashooyinka Puntland een umaleen ma Puntland inay muxuu sanadkan kaga qayb galay sababtoo ah een waa arkaysa madaxweynaha dawladda federaalku inuu doorashooyinkeena muxuu aha Puntland wuxuu een khilaaf ka keenay tan waa siyaasad tan waa kubad madaxweynaha dawladda Puntland meel kasta oo muxuu aha isaga shacabkan maamula wuxuu u yiraahdo muxuu aha la qaadan maayo wuxuu yiraahdo waa la qaadanaya cid ka hor imaan ka dhaana ma jiro marka madaxda kubada cagta marka la fiiriyo soo muuqato maxamedow ee meel aan la idin dirin inaad aadeen oo ku saabsan ee arrin siyaasadeed inaad gasheen kubada cagta lagu kala baxdeen miyey muuqataa siyaasad mar walba lagu waa lagu jiraa sababtoo ah een qabiil baa laga gudbay mar haddii dimuqraadiyad loo gudbay nin walba waa siyaasi taas horta waa farxad oo in laga gudbay oo nin walba waa siyaasi laakiin mid baa jirta kubada cagta ma iska deyna ma dhahnaa kubada cagta siyaasadeysan ma dhahnaa magaca ma ka bedelay maya laguma bahalkeyn karo sababtoo ah Cabdiraxmaan oo hadeer codkaagu hadduu shaqeynayo xildhibaan baa tahay waayo wixii aad diidan tahayna waa dooran kadhaa wixii aadan diidi karina waa dooran kadhaa waayo xildhibaan baas aduu saa ku tahay hadeer marka waxaad leedahay ayaa mana lagu imaan sanadka haddaan barinaha annaga tababara iskale annaga tababara haddii la magacaabo laakiin umalayn maayo in la magacaabo tan baan rabaa inaan mar kale ku celiso xogtan inaan Puntland aysan ka qayb gelin tartankaas xogtan xiriirku miyaad ka soo xigatay mise cid kale xogogaal baan u ahayn aysan ka qayb gelin sababtoo ah siyaasadda iskuma fiicna Puntland iyo Soomaaliya siyaasadda ka reeb bar siyaasadda horta gadaal nagu dhig laakiin inaysan ka qayb gelin xogteedaad haysa waa hayaa xogteedaa sababtoo ah diyaar garowga uguma jiro Puntland haddaba isu halow dhageysaa khad ku jira 13 ku dambeyso soo dhow walaal xaggee ku sugan tahay galow haye gudagal barnaamijka dalal socotay ha kala goyn hadalka ka faa'iidayso ala socona barnaamijka waxaan leenahay madaxweynaha dawladda Puntland inuu kala saaro siyaasadda iyo madaxweynuhu muu sheegine laakiin dee bahdi ciyaaraha ka hadlaysa ismaba qusaysa arrintani wararka xanta ala xir mar walba soo xidiraysaa inay madaxweynuhu sahayaa iyo siyaasad ahaan isku hayaa kubada cagta marka madaxda iyo kubada cagta siyaasadeedu ismalaha waa kala duwan tahay aad buu maasantay dhegeystaha kale isna sagaashan ku dambeysa halow waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu soo dhow codkayna iska gaabisaan jeclaan lahaa haddii kale kuma suurtogalays inaad ka qayb gashid cod baa igu soo laabanaya codkayga gaabi haye haddii aan gudub galo qodobka maanta aadka usoo baxay oo aan la yaabnay xumaa hanti waxay tahay Puntland oo gebi ahaanbaan usoo jeeda inay ka qayb gasho maamul samada barnaamijka shalay ma la socotay oo waan ku wareysan inay rag u sharaxaan macalinimada oo doonaya in loo dhibo xilka hadda maxamed cabdiraxmaan axmed wuxuu sheegaya hadda inaysan Puntland ma ka qayb galayn dee bahda ciyaaraha uu ku dhex jiraa arrinkaas labadaas waafaji runaantii waa la socdaa macalinkii oo isku magacaabay inuu sanadkan u sharaxan yahay macalinka Puntland oo haddana Puntland kasoo yeereyso inaysan ka qayb galayn taas horta laba caqabadii kale noqonaysa tan macalinimada xataa haddii sanadkan ka qayb gali weyso sanad dambe wuu qaban karaa soomaa aad baa umahadsan tahay waxaan rabaa in asxaabta maxamed waxaan rabaa in asxaabta facebook inaan soo dhaweeyo waxaan ku horeynayaa bal yaasin Puntland ayaanta lama arag yaasin soo dhow yaasin ma maqlaysaa yaasin yaa kaloo ku jira maxaa cabdiraxmaan maxamed maqlaysaa adu yaa cabdiraxmaan waa ku maqlaa amuudka iska qaada amuud ba ka saarna yaasin laakiin yaasin waa aamusan yahay weli iyo aamusanu yaasin marka soo hadashaan arkaya waad la socotay barnaamijka aad iyo aad dal jiri dhegeystayaasheeda xoog baan u salaamayaa ninkaas ku magacannahay madax tartamada ee gobolka bari carab nanaasta watasna xoog baan u salaamayaa yabaniyo waa nasiib darro waa ayaan darro in siyaasaddii iyo kubadda cagta ay isku dhex milmeen kelmadaha carabna aad baan u dhuuxayay carab waxaan weydiinayaa meel xiriir kubadda cagta ee Puntland ay kaga hadleen arrintan ma jirto iyo heer gobolada Puntland ba soo ma dhigi karno carabow qori qiiqaya baa lagu dhiibay waa su-aashiina koowaad talabaad carab wuxuu soo halqaaday arrimaha federaalka iyo Puntland yabaniyo xogaal baa unahay Puntland iyo federaalka inaan kala reebnaan rabaa su-aalaha qori qiiqaya ma lagu dhiibay maxamedow waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah
ان هرت قور قيقيا مخو اها ان ما واخ لغا ودا دي وحان حب بدن ادان كسي هيلين اني ادي لو وا دريميا سببتو اها مخو اها ان نيكان دان يرا مغادا ديك سواد ليارت بوساس جوا ان ادي اد بانو سلاميا دو بوس كسواد لي سببتو اه ان هرت وقتي كان وقت قور قيق للي سو ديبو ما اها وايو ني ولبا اسغا مخو اها اسماموله اسغانا مخو اها ان dantisa iyo iyo wixii maxaa wax ugu jiraan garanay anigu waxaan ka hadlayaa danta budlaan qof walba oo dameer leh oo danta kubada cagta la diintay danta kubada cagtan ka hadlayaa qof walba oo dameer leh in kulba anaga dameerkaygu no siin maayo in maxuu aha meel budlaan lagu bahdilayo aan maxuu aha ka muuqanaa anagu siyaasada kubada cagtu way ka banaantahay budlaan maxay yey metelaysaa budlaan siyaas kubada cagtu yey metelaysaa isugu marka waxa hadal su'aal baan weydiinayaa hal su'aal baan weydiinayaa marka aan magaca budlaan wato adigu hadda marka daljir muxuu aha in aad banaanka u baxdo ida askar aad tagto maxaa lagu dhahayaa kale waxa la dhahayaa laa abdurrahmaan yebanigi daljir ka shaqeeyay wariyaha ka samaha hadii la hadda inuu xamar tagno oo budlaan iyo federaalku isayaan in budlaan ba meesha maray sawal lahayaa la oran lahayaa anu de markan shaqada ka tago halkaas ay ku hareysa laakiin de tan muddan bal masiir u haysan kubada cagta oo mamsh waa marka aad cid haysan ma shaqo tagaysaa adaa hoodinaya salaantu waxa ay ka tahay arab waxa uu weydiinayaa laakiin shaqadku ma qabanayay xafiiska laga yaqaan qabiilka waa laga gudbay haye qabiilka waa laga gudbay tara waxa suuqa qabiilka marka qabiilka waa laga gudbay oo cod baa laga gudbay iyo tababaraha gudiga gobolka bari iyo gobolka bari baa askale arab waxa qabiilka si baa iska qabanaysa ha waa asal su'aashan abdul waxa iska qabanaysa garow waa dareemi kareysan waa meeshaan mar walba lagu xanto in muxuu aha in mar walba ay gobol macallimiintu ka soo baxaan xirfad hadda jirto laakiin miyaa lagu qabsanayaa abdurrahman meel ka xirfad badan gobolka Barmajudo xaqiiqada hadii laga hadlo waa gobolka ugu koobka badan muxuu aha koobka gobolada waa baraasiish muxuu aha Puntland hadii xaqiiqada laga hadlo laakiin xoogaa isdoomarin baa maxaa Cabdulla waa musharax gaal ka cayay mudug buu ka soo jeedaa maxaa markuu diiday inuu toobare Puntland noqdo maxaa Cabdulla waa ugu soo kabtay sanadkan bari leedahay maxaa Cabdulla waa musharax waa ku ogaahay laakiin gobol uu ka sharaxan yahay habeerada Majdo waa maxaa Cabdulla marba gobol buu macallin ka noqdaa waa aad baan waqanaa nugaal waa ka noqday mudug waa ka noqday sool waa ka noqday bari waa ka noqday bari waa ka noqday xagee ku saleenaysa gobolkee ka socdaa aan ku weydiinayaa su'aashaas gobolka maxaa Cabdi Lamaya waxa rabaa inaan u dhabagalo ee gobolka bari baa sanadkan tababaraha iskale kelmaddu markaa meeshii hadalka u reeyay u dhacay saar macaan waa kaaga markii lagu heshiinayay baan kaaga xogaalsanaa taa macnaheedu waxa uu qortay heshiiska marka lagu heshiinayay marka laga yimaado maxaa lagu heshiin maxaa lagu heshiin shanta gobol ee ka dhaxaysa een ayaraha ugu soo horeeyay inay nugaal noqoto mudug noqoto barina noqoto wal wax heshiis jiray miya warqad qorayay wax jiray oo macnihiisu marka maxaa dadka kubada cagta ma horumarina loo leeyahay wax walba la qurxiyaa Cabdiraxmaan hadaan qurux loo yeel maartay waa diyo xaqiiqada fiican wax walba qurux loo yeel su'aal baa kugu dhiman adaan su'aalaha bas ku bixin laakiin digi siyaasi chaans baan seeni aad su'aalaha bixin ma qana cala laakiin baya waxa ku qasbanna waxa markaas uu ku jeebtay inaan ku qanaacno laakiin arabo waxaad ka mid tahay adiga iyo sawad oo gudoomiyahaaga ah ee dadka gobolka bari saameynta kale waliba sports kooda sidii ay u qabteen gobolku isbedelay ee hase yeeshee soo ma dhigi karno shaqadii gobolka bari ay waxa weeyaan ay hayeen oo dhalinyar tareer waxay boosaasood ay u baraareen ee waxay waa mas'uuleen arrimo doorasho waran hadii arrimaha dhalinyarta iyo social media suuqa dhexyaala weeyaan boosaasood ciyaad arrimi dhimaha labiin xaqiiq musharax iyo siyaasad al xaqiiqad u beedeen sooyada meesha kuma jirto adii adiyad baa maasta waa u jawaabayaan ee horta wax doorashada waa wax shukran cala waajib inagu ah waa wax inagu wadana xil saaran buntla waa kubada cagta meesha qurxisa dhigisaa qaba facebook waa wax inaga ina dul saarano macnihi waajib inagu ah ee maadaama aduguna gobolka bari ah ka soo jeedo ee aad noo una cadeynaysaa inaan horumarinay haddii inaanu keenno gobolka bari macallinkii sanadkii inagu aanu qabsano maxaa inoo diidaya maxamed waxaan u maleynayaa mar hadii kubada cagtina aad galiseen taratare in sabaashu rajal ahayn baan filayaa rajadu aad bay aad mar hadii kubada cagtu taran noqoto waa hadii Cabdiraxmaan aanu ka qayb galno Soomaa maya maxamed waxa wadi sheegtay arin aan ogeyno tara oo lagu heshiiyo kubada cagta siyaasadda in ku ogeynay maxaa keenay in kubada cag la yiraahdo maanta gobolkaas aan noo qabanay gobolkaas aan xilka qabanay Soomaa soo dhaweynayo garow joogta halow subay waxaan maqan tahay maleynay aan yasiin soo laabta yasiin oo ay ku jira marka labada dhigi waa soo laabtay soo dhaw waan mushkul haye haa waan salaamayaa dhamaantii yasiin oo yasiin oo waxaan rabaa inaan dib ku celiyo niyo kubada cagta waxa la yiri maalin ba gobol ba qabanaya tara
kubadda cagta sanad kasta macallin baa loo dhibayaa mid uu soo maray nugaal waa soo maray ee haddana waxa la soo karkar horta maxaa karkar ma soo martay may baan filayaa may ee maanta bari bay taagantay cid kale lama magacaabi karo kubadda cagta noocaas ay isu bedeshay marka bal soo dhow maxamed weyna la joogay studio waa waa dhawdi waa waan dhawahay waa maasantihiin dhamaantihiin aniga aragtideeda kubadda cagtu waxaan qabaa inay ka madax banaan tahay wax kasta oo ku saabsan qaybsi iyo waxa weeye ama gobol ha ahaato ama waxa weeye ha ahaato siyaasad guud oo mataqaanaa ku xiran heer federaal iyo heer stateba kubaddu waxa weeye waad arkaysay oo dee waayadii hore iyadoo siyaasada laysku hayo heer federaal dee puntland ahaan in ka qayb geli jirnay koobkan maamul goboleedyada hase ahaatee waxa weeye anigu weli waxaan qabaa in kubad madax bannaan tahay oo sida saxaafadu madax bannaan tahay ee kubaddu ay tahay wax dhallinyarada guud dadka ishaya waa siyaasiyiin iyo madax laakiin dhallinyarada soomaaliyeed way wax cayaaraya dhallinyarada soomaaliyeedna ma aha dad ishaya meel kastay joogaan hadday somalilan joogaan iyo hadday puntland joogaan hadday soomaaliyeeda kale joogaan tan kale oo ah yaa qabanaya tababarihii sanadka ee puntland nigo anugu waxaan qabaa taas inay wasaaradda sportsku ay shaqadeeda tahay yasinoon dib ku celiya waaba qorshaysantaa laleeyahay meesha cidda qabanaysa maxaa marka qorsho kale u baahan tahay iyo in dib dadka la yidhahda macalinka waa la magacaabaya suga waaba magacaaban yahay be saasa hadda xogtaan helna ay tahay yamaniyo xogtaas aniga xog qancisan ma ahan hadday magaca hadday qorshaysan tahay intee qorshihii aan ku naqaanay oo waxa weeye aan gobol ama degmo ama waxa weeye xaafad aan lagu soo qiimeynayn bay ahayd anugu hadda ka hor ma maqal barnaamijkaas kalsooni baa jirtaabarihii tababarihii la warwareri jirayo waxaa maqla jiray doorashada puntland waa tale baa maqla jiray laakiin tan waa ceeb weyn oo kubadda puntland saameyn ku yeelan doonta arrintan in meesha laga saara jeclaan lahaa aad baan wasantay yaasin ujawaab aad iyo aad baan u salaamayaa yaasiin yaasiin hal su-aal baan ku weydiinayaa halo yar waa ku maqlayaa dhiyaan gobolka bari oo weli ka hadlaysa macalinka ma maqashay saddexdii koobo laga qayb galay labadii koobo hore saddexdii koobo hore laga qayb galay weli ma maqashay ka hadlaysa barnaamijka macalinimada walaalow dee bari waxay ka mid tahay puntland maya miyaa maqashay adaan ku weydiinay ha ama maya miyaa maqashay macalin barnaamij maya maanta waa barnaamijkan maanta ayay kow ah haddaba wax walba macnihi sidaa ku ogeyd ma aha taa ku xisaabtay ma isbedelin wax walba way isbedeleen waqtigii gobolka bari ay lahayda ugu wanaagsaneyd bay ku jirtaa tartamo waa ogahay waa sax laakiin dee inaynu nidhaahno inay si kale u marnaa fiicnaan lahayd baa aniga jeclaan lahaa haddii doo gobolka bari waa jecelahay inuu ka muuqdo masraxa puntland ee kubadda cagta oo waxa weeye haddabana hadda intii maamuloodii dambe ay kubadda cagta gobolka bari maamulayeen isbeddel weyn baa ka muuqda oo aad baan u booriyaa guddoomiyaha iyo inta la shaqayso dhan shaqa fiican bay qabteen laakiin inaynu nidhaahno isu soo taagno af qallalan waa maalintayadii oo anaga hanala siiyo sibay mataqaanaa ina gurcan tahay in dhulka lala mari kara yaasiino ma gurracno wax badan baynu dulmanayn oo dad aynu dul saarnayn innagoo ka aqoon fiican ka wax fiican ka tartan fiicanba dhegeyste facebook wuxuu ku weydiiyey puntland goormay soomaaliya wax la qaybsanaysaa kubadda cagta markii dastuurka puntland dhamaystir soomaaliya la dhamaystiro dastuurii kubadda cagta maxaa iska galay waa isu soo gelayaan cabdiraxmaanow taa mar walba maan kaa ku mar haddii madaxweynuhu wax diido shacabkuna ku khaldayeen inay qaadan waayaan taa ku xisaab sumayan soo dhaweynaya ogara wakhadka kaga jirta sumayan soo dhawo barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay waa way ku jirtaa maanta macalinkii arrinta macalinka iyo sidoo kale puntlandka qaybgalkeeda tartankii maamul goboleed gobolka banaadir maxamed cabdiraxmaan axmed caara madaxa tartamada gobolka bari baa stuudiyaha igula sugan barnaamijka isaga codsaday in lagu macsuumo waxaana uu sheegay in puntland aysan ka qaybgelinin tartankaasi waana dee dadka kubadda cagta gobolka puntland oo dhan xogta fiican ka haya iyo waxa lagu tashaday ee go-aamada la gaaray puntland inaysan ka qaybgelin tartankaas sidoo kale magacaabista macalinkana in maalinba gobol loo daayo sidaad u aragtaa waa ku salaamaya cabdiraxmaan iman iyo dhammaan akhyaarta ku jirta barnaamijka ee macal carabna waa salaamaya dabcan puntland waa arrin fool xun bay tahay in ay ka harto koobka maamul goboleedyada gobolka banaadir arrimo siyaasadeed awgeed sidaynu ognahayna kubadda cagta iyo siyaasaduna waa kale madax bannaan yihiin
marka arintaas bal waa fiirineyna hadii ay run noqoto dabca waxay la tahay bujran waxa ku socota wadadii Soomaaliland oo macalinkana ha waa muuqata macalinka macalinkana waxa leeyahay deecadii xirfad laba halkaas u baahantay kubad cagtu waa xirfad taramaa sida madaxtinimada bujran ku socota maaha siyaasad maaha cidii xirfad la meesha rabtaa ka imaato hadduu rabo inuu isu bujran u dhalan waa loo dhiibayaa xilkaas saasaan oo waxaad leedahay yaan laga dhigin bahasha sanadkan gobol baale ee gobol loo dhiibay ha yaan laga dhigin waxaas yaan laga dhigin bahasha xirfad waaye cidii guusha ku keenaysa ilaa bujran oo dhan weeye maahan gobol maahan magaalo maahan cidii xirfad baa u qalantay xilka dhageystaha ku jira dhanka moobilka halo dhageystaha ku jira dhanka moobilka halo ma maqlaysaa akaa maay dhageystahaas janis fiican mu mid kale na waa inaan ku daro ayay ku dar dabcan xiriirku haddii ay soo xushaan sii soomaaliya oo kale hadeer haddii maalin walba xiriirku soo xulanayaan xilkooda soo gudanayaan ay ninka agdhow oo ay soo xulanayaan oo aan kubadda cagta haduu sarba shaqo ku lahayn ciyaartayda Puntland joogtana waa naqanaa dee xiriirka ha la eego yaan la eegeen gobol iyagaa magacaabaya macalinka macalin u qalmaan laa xilkaas loo magacaabay insha allah sanadka farax maxamedmaanow maxamed carab waxaan weydiin lahaa su-aal boosaaso waxaa iska soo sharaxay nima dhallinyaraa sports ah ka maxamed carab ahaan muxuu arrimahaas kala socdaa haddii se wax ula socdo waxa kee marayaan dhanka kaleeto inta xaafiiska yimaadeen gobolka bari inta badan yemaniyo laguma arag dumarka oo sportiska ka shaqaynayo caqabadaas waxaa la filayay in guddoomiyaha iyo madax tartamada ay wax ka qaban doonaan oo markii horeysa gobolka bari lagu dhex arki doono ama xafiiskii waxa weyaan gobolka bari oo aan ogna meesha ku yaallo in gabar fadhido oo ay shaqadii wadda inla arki doono maxamed arrimahaas maxaa iyadana ugu qabsoomay aad iyo aad baa u mahadsantahay dhalinyarada sharaxaysa gobolada tartanka waa dareemayamuud hala iska geliya asxaabta asxaabta facebook markaad hadalkiina dhamaysta waxaan jeclaan gobolka bari horta laba tiim baa ka jira markii aan ogsooneyn muxuu ahaa indhaha inaynu isqabano labada tiim macalimiinta ka socota baa isoo sharaxaysa iyadoo muxuu ahaayeen haddii ay iyagu isu tanaasulayaan ay muxuu ahaayeen iyaga ay tood u taala laakiin meelba waxba meel lasii dhigayba waxba dani walba macnihii qof walba ogyahay wixii macnihii meesha ay ku dambeynayaan sababtoo ah muxuu ahaayeen waqtigayga markaanu qaadano taratarahan laga joojiyo laakiin gobolka bari mas-uuliyaddeedu annagayna saaran tahay annagaa maamulka sportiga ah annagaan xaqa gobolka bari leeyahay usoo dhicinaynaa macalin baan usoo dhicin karin cid kale aan usoo dhicin karin annaga wey qofka usoo dhicinaya waxa loo magacaabi leeyahay waa meel bay taalaabyaad wadaa sheekada ama meel ha taalaamayaysan olan annaga xaqa gobolka bari sportigiisu anaguna saaray maxamed su-aasha ku weydiiyay ahayd dhallinyarada issharaxaysa oo isgelaysa doorashooyinka golaha deegaanka bahda ciyaaruhu qayb ma ka tahay cabdiraxmaanow waad dareemaysaa su-aal aad adigu haddaa igu celisay baan rabaa inaan hadda kaaga jawaabo su-aashaas oo ahayd siyaasadda iyo sportigu isma galaan maxaa xisbiyada puntland ka jira oo dhan ay sportiga qalab ugu qaybinayaan sababta oo ay qalabada ugu qaybinayaan ma garanaysaa micnaheeda in ay codkooda ka helaan sababtoo ah mar walba meesha luuqa waa soo gelaysaa siyaasaddu dhallinyarada in lagu adeegto maanta oo berina waxba loo qaban fikirkaas ma dhici karta inay socoto nin walba codkiisa horta ninka uu ku kalsoon yahay buu siinayaa ama ha u adeega ama yuusan u adeegin kalsoonida isagaa bixin kara codkiisa aad baan ugu mahadcelinayaa cid walba oo kaarka qaadatay maanta masiirkiisa isagaa go'aamin karaa oday baan go'aamin karin xildhibaan baan go'aamin karin qof kale aan go'aamin karin codkaaga adigaa meel ku ogaan kara cid wax ku qaban karna dhegeystahan dhanka mobilka kaga jira sideeta kugu dambayso 4:10 ku jira ma jirtaa subxaan cabdiraxmaan isug waxaan jeclaan lahaa dhegeystaha ku jira in ixtiraamka siino muddo ku jira halow salaamu calaykum sug adiga waa lagaa horreeyay min fadlakum lambaradiina marka waa ka xumahay waxaa kaa horreeyay xuseen soo dhow cabdiraxmaan aadan u dhowahay dhammaan waxaan saleema dhegeystayaalka idaacadda daljir iyo saaxiibkee maxamed carab oo maanta studiya martuko ah iyo dhammaan asxaabta aan cabdiraxmaan isku barnay barnaamijka kulli way salaamayn cabdiraxmaan waxaan ku silaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu akaa qaadnay barnaamijka waad la socotay cabdiraxmaan subcan horta barnaamijka oo la socday horta cabdiraxmaan soomaali idaaba qofkii qacska
horta tirada aad u fiican tahay oo waayo marka tara la yiraahdo Cabdiraxmaan de waxaad u maleysaa isqabasho badan ma imaanayso isku dhac badan Cabdiraxmaan ma imaanayo waayo qaabkii Soomaalidu wax ku qabsadaan oo ku aqaanan ma fahan haye marka tirada Cabdiraxmaan de sanadkan gobolka Bari way leedahay oo de muddo badan gobolka Bari waxaad u maleysaa Cabdiraxmaan in si loo iloobay horno ahaantii hadda u maleysaa in aad loo soo xasuustay garoonkii magaalada Boosaaso haddii la dhistaayo dhanyartii magaalada Boosaaso Cabdiraxmaan sports ka agis soo jeesteen horumarka magaalada ay diyaar u yihiin inay wax u qabtaan marka horta Cabdiraxmaan tarada aad u fiican tahay oo sanadkan haday gobolka Bari tarada leedahay anaga naftirka horta Cabdiraxmaan aad aga faa'iideysanayna horno ahaantii dhalinyar badan oo tayo leh Cabdiraxmaan haddii xaafadda anaga aan deganahay ku jirtaa laa gobolka Bari maanta haday ay toobar u qofka noqdo gudlan Cabdiraxmaan marka waxaa fursad helaya dhalinyarta badan oo laacibinta oo xaafadda Buurta degan ma fahan marka waxaad leedahay Janis Balan baa noogu jira Cabdiraxmaan Janis Balan aan noogu jira haa aniga maxamed taas waa ku taageersanahay oo run ahaantii inay horumarka magaalada Boosaaso horta ay aad aga shaqeynayaan anaga waa ognahay runtii asagii Buurta iyo dhalinyarta kale oo la shaqeynaysa anaga waan ka midnahay marka Cabdiraxmaan annaga wax tarabay noo tahay oo runtii in tartara laga dhigo oo sanadkan gobolka Bari ay leedahay Xuseenow ma erfan baad igara hadlaysaa reer Arsenal waad in garanaya hadalkiina si fiican baan u waxaan Cabdiraxmaan say ila tahay waa adiga dhan aan erfan Cabdiraxmaan ma hadlaayo aadan ku maqlaa fulay haye isa ugu jiray waxaan rabaa general diran la dhaho su'aashu ku soo weydiyay waxay tahay maxamed carab waxaan leeyahay ninkaas dib ha loogu noqdo way qurux badan tahay in kubadda iyo siyaasadda laga la saaro marka adiga laftirkaaga dib loo in dib lagu noqdo u baahan buu dhageystaan leh fikirkaas u qaba marka dhalinyaru waa de waxba saxdaa sida sharciiga marka dib loo qoshada dhageystaasi uu doonayo in dib lagu noqdo nidaamkaas aad ka hadashay haas leh su'aasha kala qaad waxa tiri adiga dib lagu noqdo iyo hadalka dib lagu noqdo hadalka aad sheegtay dib lagu noqdo wax walba war jiraa bacaaro iimaan baa dhigtay ha war jiraa bacaaro safarkii baa nin kale wuxuu ku leeyahay maxamed Cabdiraxmaan Ahmed Carab mas'uulka ma kubadda cagta maxamed khaliif wuxuu leeyahay xiriir baa jira oo la doortay oo tartamada ah marka waxaan leeyahay arrimaha tartamada gobolka Bari baad mas'uul ka tahay laakiin arrinta kubadda cagta ee masiirka Puntland oo mas'uul ka tahay haye waa su'aal aad iyo aad muhiim ah wixii ka dhacay Puntland iyo xaaladeeda qof u waraya baanahay sababtoo ah muxuu ahaayeen wada shaqeyn baan naga dhaxaysa wasaaradda cid walba oo muxuu marka kubada cagta shaqul ku leh xaaladda siyaasadana Puntland war u haya iyo khilaaf meeshu marayo u malayn maayo anigu in muxuu ahaa Puntland ay sanadkan ka qayb galayso haddii ay ka qayb gashana macallinimada anagu inaan leenahay muxuu ahaa gobolka Bari ay leedahay maxamed anagu inaan leenahay iyo kubad cag isma gasho waa isgalaysa Cabdiraxmaan waayo garowe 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 Boosaaso laga maamulaa iyada laga quudiyaa sidee marka muxuu ahaa waqtigeedu qaadan weeyday garowe caasimada Puntland ha ahaato laakiin inta la eegtahay iyo inta ku nool toban jeer bay ku soo labalaabmi karaa kubadda cagta de noocan umayn maxayto arag waxa weydiinayaa maxay hayto tababarihii gobolka Bari baa iskale ku-xigeenkii ma waxaa loo wadaa gardafu waxaan ka warqabnaa Bari gardafu iyo Bari siyaasku yihiin takaleto tababarahaan wataa sanadkan cunaaye arrintan mid arrinka ma jirtaa waxaan rabaa inaan wax ka yiraahdo waa jira maxaa jira maxamed Ismaaciil tababarihii kooxda Bari FC waa Soomaan ha sax aan in day muddana ku soo dhex jiray kubadda cagta aad iyo aad buu muhiimsan yahay waa jira laakiin anigu waxaan dhihi lahaa ha loo tartamatan gobolka Bari naftirkeeda ha loo sababtoo ah cunaaye gobolka Bari waa looga meesha kaga soo haray xaqiiqda marka lagu haro markii lagu aaminay gobolka ugu horeeyay harab uu ahaa marka macallimiin badan baa joogta ha loo tartamayaduna marka maanta waa xaqiiqada maya been in laysu sheego iyo garab in lasiiyo ma fiicna anigu xaqiiqadan ka hadlaa qofka runtaa noo sheegaa koobka gobolada ugu dambeeya cunaya xagee kaga haray adaan ku weydiinaya Cabdiraxmaan gobolka Bari xagee kaga haray talay dee nin walba de xirfadiisu wataayo tiisu laakiin dee arrintan weli way isbixin laadaa yaa baxay maxamed ma fiicna gobolka Bari koobka hadda ugu dambeeya gobolka Bari hal su'aal baan ku weydiinayaa koobka gobolada Puntland ma tiim baa baxay mise waxa baxay Puntland gobolka Bari oo dhan baa baxay adaan ku weydiinayaa
قبل كبري ونبع بحي وحنا وقبل كبري سنة كذا ودون بيان ذكرنا قبل حي قبل ذي بندق السويس مي مكة هاي لان ينودك لوفر ينوا ينوا لفتي كذا قبل كي قولي تاني ذكرنا وادرين يا وادرين أنا قبل كل قبل فكرت لكن متين باب حي مش قبل باب حي قبل كباب حي ما قع قبل باب حي سماها أنا أي تيم كي جت اللي يرتي مش تكتب وعد دارين لكن تنسيب كودي سنة هاي بري قبل خلاص قبل خلاص بري وهباري أنت ما كوكو قبل هذا بقوله نسوق هذا أنا ما رح أقول سريت أقوله بأنت لكن سنة كان هذا ودني بياد أقولي قبل كي أقول لعب سنة لو جب قاي كوب هو ماشي كوه رينا مركزي خرس كي نقاله حق لي مرة بق كوب كلا فروا الله صلاة مرة بق بقوله قبل فروا قبل كبر الله صلاة توا لقيا وبرشيش بطله والله لقيا لكن سنة كذا ودني بياد أقولي تي مركز إسلام علني كلفتي سكو حيت قبل كبر وتي با حريكو بدا عقتي بلان واحد لو وحي او وترين كي بوتلان ديبان محمد سو سكل ماها انا شخصي هانتي كوما ورا ولا ديبيا لكن والله وتا كوما انا فكرتان كوما رعتني حقيقه في عنه ان دغيستي دغ ان لو قالو انتر لو قالو 11 ما زلو وني هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته زلو هذا السلام يا عبد الرحمن دمان دغيستياشا كو ا كجيره اذاعه هي غدغل برامجك وحن جعل لا عودك برامجك وحي لا تهي دغيستني ولالو وحن انو سو جيدي لها ان لا كلا دايو وحل يلاهدو افر دبيع شنت برنامجك اللي يلاهدو لا دايو برونيه ما غلط دبيع شن كبد عقته كما انا وين هدي انت ان ربلانت ان مقلان دب لو سو در انو ما اوغي كلي walaalow marka laga dayaan dhila barnaamijkaas kaliya taliyannimo iyo anagaana barnaamijkaas banooniga ee water sports oo maxaa ilaahay loogu talagalay exercise iyo maxaa la jimicsi iyo caafimaad jimicsi iyo caafimaad wax ka weyn baan ka hadlayna jimicsi iyo caafimaad ha ka weyn baan ka hadlayna marka walaalow ma aha barnaamij siyaasadeed ma shaqo kuma la magaran marka waxaan ku talin lahaana inay ka qayb gasho gudlaan wax ilaahay oo fi gobolka banaadir kolay xiriirki wala sugayay inayuna kolay hadii carab uu hadlo uu sheegay warkan waxaan umalinayaa inaysan kolay ma dhihi karno waan weyno ii yimid oo hadana de sheegay waxaan umalinayaa kolay 11 haa gudlaan iyo waxa baan tahay saw jog habiin habiin waa lagu jawaabayaa een adiga aad su'aashaad u mahadsantahay een su'aashaad i weydiisay waxa ka dhawaajisay kubada cagtu in jimicsi tahay een jimicsi meel lagu jimicsado oo gym iyo laga ciyaaro dad ba magaalada Boosaaso gaar ahaan gobolka Bari u furtay deenki jimicsi raba oo aan gobolka ama muxuu aha maamulka een aan masuuliyadeeda qaadi karin de garoonka Cabdullaahi Sheekh iyo garoonka muxuu aha een gymka Rais waa aadi kara waa jimicsi haduu rabo dhidid rabo inuu keeno kubada cagta dhidid loo ma ciyaaro mustaqbal iyo sharaf baa loo ciyaaraa iyo meesha aan ku nooshahay inaan kor u soo qaado dhageystaan wuxuu yiri aad u maasantihiin daljir waad islaamaya waa maxamuud oo jooga garowe waxaan leeyahay ka waran hadii kubada cagta marba la sheego ay nidaamkan u soo baxay oo marba tare gobol ay noqoto kubada cagtu siday u ekaan doontaa ma la isdhihi karaa hadda waxay sheekadu noqotay dabagadis in ay isrugto baasho saas loo ciyaaro jibicsi iyo soo ilaadna ee wuxuu leeyahay in marba tarar kubada cagta lagu sheego soo hada nasiib darro ma hadalku duu la qurxiyaas u dhigan yahay waqti een garowe iyo muxuu aha gaalka ayay qabanaysay laga ma hadlayne maxaa markay maanta Boosaas ku soo beegantay buuq iyo muranka keenay taayna soo hadal laga raba laakiin taadib ugu noqode taadib ugu noqode ee sumaya rabtay inay su'aal ku weydiiso intaanan u guda gelin dhakar mobilka sumaya taayna su'aal baa qabaa Cabdiraxmaanow isku su'aashada isku سمي سؤال ما غبتها ها سؤال بقى وديني عرب هيا عرب وحيري قروا وحالك قوضي بوصاصة سواق الوحيري قروا سيديت شرب بوصاصة كسوة الله والله غبتها ما حايت فقل المركة قوضين تيقلع فيها ايو وينارت مقالدة ايو كبدا عكتو حاش فقل ما يمجعل لنا كبدا عكتو إنه سهل قاس يقش مرة بنو لكن دوض إنا يرقو الحنا يكو قروح بدانتهاي بارها دي قبل قبل اللي سوق بسنة يكبدا عكتو نغطي وأرين ذي كلي عرب سؤال سأعن قبل دوك جوابي وسؤال مركا اللي ويديي وجوابتي ذو نوعين غسل قودن لهذا قودن كما يجرين شرع إقرام ماهي لكن ذي كبادة عكتا سئنت النقيني أفتصنا قودن تا إذن كاقاب كالو فسلانية قودن تو معها معنيه وقودن تو سمية محاضو فسرطة يا ذو قفل هذا هو مركي سمية وحو يريد بوساسة قروا يا إن لوغك يا ناسوما قروا لغا قود يا بوساسة قروا لغا قود يا أرمي كو قروح بانتا inaan qurxino arbay ku qurux badan tahay su'aalaha noocaas oo kala ah iyo hadallada noocaas waxa ku qurux badan tahay in la dhaho kubada cagta sida ay ahayd lagu soo celiyo meeshii taqiinaha la keenay lagu soo celiyo
ساسكو روح لنسوما سمية احنا مريني يا قبضة ما بلك كوجي ترسيرني هلو هلو محمد ويسو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته من لسعوت برامجك مامور قبلها ذا يقبل كبنادر. لكن واحد ما دينه سؤال قال لي إحنا محاسك وبدع عكسي سياسة صقر هذا مرد وروح عن مقرية هذا اللي سؤال أنا دوب الحين ولا كبدع عكسي سياسة ويستوه كل كلام حاسس. ما شرعي كبدع عكسي سياسة اسمه قلنا تاسوا القصة. والله لكن إنه استوى وشيء قوي ما هينو إنه يستوى كل يوم ده ويسقى وحنبي لا سؤال هذا صفي عن هذي شوارب هذا إنه صفي عن وجه شوارب السؤال وما يفيد هاي. adigu intaad kubad cag arkaysay iyo siyaasad way isgalaan ma maqashaa warka ma haysa marna caalamka kama ba jirtaa yabanayo waa ognahay mana ka jirtaa cid ku dhaqantaana ma jirtaa laakiin waxaad moodaa in kubadii cagta iyo liskood sida qoladan gaar ah ilaa waxaan isaa isugu maleegaysaa moodaa laakiin waxaan ilaa hal kala saaro wax walba jid iyo waday leeyahay sugaad marka jidki waxa la yiri jidka in lagu kala saaro dad u baahan tahay سؤال شاس جواب تدي محمد. إن هذه عاد بيجودها ولا شيء وما حسنت هاي. سؤال شو كوادا هذه كودينية واحدة. هرت مقدار ذي جوكتها. بوساس. بوساسان كله شو. هذه عاد بوما حسنت هذا بوس جوكتو. إن ولا شيء إن واحد أنا جاي شقذي تا أنا جاي أنت كود حجرنا. إن وواحد أنا أقولنا هاي إن مش أي كود مبين يعني. مش أي كود عن يسوع. أنا أقولنا هاي وياه. معها إن عاد محوها إن تلفون أنت تصور وعد عاد محو واحد فكرة هذا وكهذا اللي كذا. لكن واحد أنا وكهذا لنا واحد مسيرك بدلاً بانو كهذا لنا مسيرك لكن سياسة اللي قليك مجرد واقليك عبد الرحمن واقليك هذا كبد عكس يا رمال أنا وإسبورتي بانا هاي وقت جاي جوهر إسبورتي بانا زي حدنا حتى يسن قليك عبد الرحمن حتى يسن قليك كوبكي قبل هذا كوبكي قبل هذا بدلاً ما سنة خضروا إيه كوبكي قبل هذا واقعيد سنة قبل كسنة بهل ويلو حيو استاجي محيو هاي جالنين قاتي وكوبكي قبل هذا أورنو تاقنا هاي waa gobolka Sanaag gobolka Sanaag Soomaa hadii ay san jirin macnihii aan dowlad iyo siyaasada ilaa wax ka hadlay muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka cid walba waa ka hadashay cadifad marka la dhaafto ka qaada waka marka mar walba hawlan shaqadooda ay markaas ku raacay mar walba soo marka cadifadu maanta oo kala taayantay budland Soomaaliya hadii aysan madaxweynaha qancin budland anagu kuma qancin maxamed qancitaanka madaxda ugu sareysa siyaasada iyo kubada cagta qancitaankeedu waa kala labo anagu kubada cagtu waday qalam raayleeda Cabdi Rahmaan مسؤولين في قبل كبار بعنا هنا نقول. هاي. حتى أن المدحونين هدول دبلان دولة فترالكو أي سنقنعن. أنا وكم قنع سنين وسقنا ونكو قنعن. حتى أن ترى هلا أنا حتى أنا وبنان بنو خنعن. ترى يكبد ماشي إسكب قلنا لا إلهم. ما ترى إسكب ده بعد. صدقني سقنا. حتى أنا نقول إنه ما ملك قبل كباري. وما قنع سنين. إنتن. وحرب عيال العرب ويديو. سأشي دي كنت بسيا. كبري هي وحكده وشورت ورت وحبوا قادر يا مركب كوبات عرب قام كسوله هو شوابي دكانته وده يقولي بيقولي هاي شخصي كجيس السنة أنت سبورتس كحركة كهيسو وده مع الحرير كوبات عقدي عرة وصل ريو ما قرأ أنك سوي أنت استعفت كسور استعان سيب الدل شر سؤالك يا شوابان وهاي نوين واحد كم قام بيوين مركب وكبوا قادر يا عرب يوم مشي يوم هاي محمد كجيس كسب حكوا الكبري هذا ما صنعت بحاجة. إيه. شو عشان ما كانوا يجيني واحد عارف أنا وحديد توبريه ويا شيء محمد وقبل كبري ويا شيء عربي وقبل كبري يا شيء. إيه. عيارتوه إذا مركب وحنا يانا. مقوات تنتو سكروا على الحور من سبعين غنيا. تنتو مسكروا على بعض الحيرس أنا مرة هدي بري وتوبري. ما أنا قلت إنه حيرس يوم محمد برنامج كنا عاسو كمان دقم كنا نول بلوك تسمى بدلان جينيسا. نول بلوك تسيرا هم اللي لبي اللي بعتنكوا بقى قال كعي يقروا يصور لقى حلو. لكن محمد أنا سؤالك ويديو. توبريه هادو نظام كعلقوك هنا. ciyaartidu xulay waa la yaqaan sharciga Soomaalida naqaana waa naqaana cid walba budlaan maanta ugu fiican maya keda shee xulay waa sharciga uu busay wixii waa maamul goboleed ma aha gobol budlaan inta ugu fiican waa la yaqaana een iyagaan bayeelin si aanan maanta ugu doodeyno bay goboladii kale u yeeleen yaa ugu fiican hadda ma taagna yaa ugu fiican Allaah cid ugu fiican laakiin adigu cid la jeceshad ka hadlaysaa Soomaal horta sidaa ceebtu inay ku raacdo ma fiicna marba hadda wax qabanaysa sidii inaad wax yar baahan noqotay irbad caarada ah noqotay inaad wax qabatay waa inaad muujisaa hadii maanta aad macnihii walaalkaa xusho bari ah ku dhiibanaya
waxaan jeclaan lahaa horta madaxda kubada cagta gar ahaan asxaabta kubada cagta xisiisa dooda way maqlayaan kubada sanadkan tababaraha bari baa iskale warkiisa maxaa Cabdiraxmaan Axmed Carab waa cadeeyay wuxuu bari baa iskale waana lagu heshiiyay marka gobolada kale sida Karkaar Nugaal Mudug cidii hadlaysa lambarka way haysaa Facebook ka soo tixraac aan kugu marti qaado aan dhufadeena dib u la qadhe maay ma dhihi karaa waxaan soo dhaweynayaa sodonay sagal aan abdurta umar santahay mustar yemen hello may maqlaysa bashir waxa ka xar maleenaya inuu dib u soo laabto 20 ku dhageystay ugu dambeeyso ha Cabdiraxmaan yemeni ha yaa wey waa dhageystay laakiin ay kool ugu dambeeyso haye government ay sawil wii hay xagee joogta dadka ciyaaraha dhalinyarada hadda laga hadlay masirka ta soo ma su'aal baa waxa uu taan haddii isla gudoomiyaha tartamada gobolka bari carab magacaaga horta noogu bilowbal magacaygu waa maxamed cabdi shakuur maxamed cabdi shakuur xagee joogta magacaaga garowe garowe haye taas waxa weeyaan waxa karan waxaan jiray kubad cag haye isku gala kubad cag iyo halo ma maqlaysaa isa adu daayira marka daayiraanta waxay keentay inuu su'aasho kale gafay waxaan soo dhawaynayaa bashiir barkar salaad bashiir xasan cabdi adoo ma samtahay niman iyo saaxiib jabaq shanqar badan baa jirtay inay tahay garan mahayo min fadlaku barnaamijka hal ixtiraama asxaabta facebook-ga iyo asxaabta dhanka mobile-ka ka jirtay inta waxaan jeclaan lahaa cod baa jiray igu soo laabanaya may maqlaysan yoyo reer mayna simaan ka madridaan baa ku jira way anuu caadi baa haa waxa ma diisaqla ma jirto waxa gaaga waa iska adiga uu weeyo cid kale ma ma united baa haa ana wallahi haye suq isu ka dib ka saagu jir bashir iwad een aad uma tinta saaxiib een waxaan rabaa horta een dabcan su'aal waa weydiin karaa soomaaha een haa waa weydiin kartaa su'aal inuu weydiyo wuxuu intaan la ayn baa intaas ahaydo madaxda kubada cagta laga lahay oo studio buu la fadhiya haye horta intaan weydiin waxaan rabaa siyaasadda iyo isboortiga inaynu kala saarno taa hore looga hadlayo inaynu kala saarin nadii waxa weeye meel daran baynu ku dhacayna haye een meel qabraha ilaahay meel qarka dhig la rabo een in loo doorto Puntland horta qaab noocii aad loogu dooranayo su'aasha meesha taalo waa taas waxaynu eegaynaa macallimiinta ugu wanaagsanaa ee sanadkan wax qabtay ma waxaynu eegaynaa taraha uu carab ku dhawaaqay oo gobol heelba sanadkii hore qabtay gobolkan sanadkan leh waxaan eegaynaa iftiimin iyo kan ugu haboon carab marka waxaan weydiin lahaa gudoomiyaha doorto mahadsan tahay khibradda isboortis aad leedahay haddii la soo xiro qof gobolka bari jooga laakiin uu ka mudnaa qof jooga Highland ama Nugaal ama Mudug bulshada Puntland oo dhan isku raacsan tahay soo nasiib darro maaha marka in gobolka bari uun aan eegno laakiin aan eegno qofka waxna taraya ama gobolka wax taraya ama maamulka Puntland wax taraya misena waxaan eegnaa maanta bari uun baa leh su'aalaha anagu yeelamayna hadhow la oromaayo bari iyaga isku dhajiyay aad iyo aad baa u mahadsan tahay su'aal aad iyo aad muhiim u ah muhiimna yahay qof su'aasha ay weydiiyeen maba aanu arag waan sugayay su'aasha waxaan uga jawaabayaa horta anigu waa jeclaa in la yiraahdo gobolada gobolka ugu wax qabadka qaban oo gobolkii ugu dambeeyay koobka gobolada Puntland qaaday waa Champions League Puntland inuu macallinkaas xaq u leeyahay inuu qabto oo macallinkii Puntland noqdo laakiin weysan noqonin sababtoo ah haddii loo daayo hadeer la yiraahdo muxuu ahaa hal soo xulo macni tartan hal galo waxaan waa 199 wiil garow ka soo jeeda in lagu naasnuujinayo maxaa la naasnuujinayaa waa ognahay macni wax walba macni Cabdiraxmaan adiga naftaada wax walba ogta laakiin Maxamed kubad cag naas waa jeclahay Maxamed Cabdalle tababare in laga dhigo Maxamed Cabdalle waa jeclahay in tababare laga dhigo sababtoo ah macallinka ugu khibrada fiican uguna waa aragsan uguna weyn ma ihiin heel baa laga dhigay laakiin waxaan jeclaan lahaa inay nidaamku noqdo kubada cagta su'aasha ninkaas yarka dhalinyarada ay weydiiyey baa sida hoos gelisay waa sababtoo ah Maxamed Cabdalla waqti xaadirkan ugu qurux badan ahna macallin noqon kara sababtoo ah waa Champions League Puntland Ridwaan Altan soo dhaweynay Ridwaan buuq badan baa kugu furan gaarina waa wadaan filaya soo dhaw ma waa saaranahay taagnow saa u taagnow wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa islaamiye
هبلك عبد الرحمن احمد عرب هبلك عرب اديني هذا الكد ير قرن عبد الرحمن عبد الرحمن اي والسلام عليكم السلام انت لكن وعن دي لا كبده ايو هلا كلا سار ميقيسك وحبا قرصونا قرصونا هوس لو شقينيين بو محمد بنان كينا ملاس دي كرا وحيابي اول روك بدا عكتي بنتنا لدقائق ويدين بو سو افكيس كشعي ما وحيالا يلي انا واشدان لكن سي عدو شيري اصلا ننتي قروا فوبيا كقلا ماي فوبيا مقوى ماي فوبيا مقوى لكن إن واحد لدين شغو حقيقة لدين شغو إن واحد لدين غريك يجعش إنك بعد عيارها أنا حقيقة ما وش يا ربع سألنا حقيقة لدين شغو مركب أنت بيجربوا شيء ما ما هذا مها عبد العبيد اللي قاعد يقاس وقاعد صبرة بلدان مها عبد العجلة ودليل هاي ما وش كذا ما سؤال أنا وش أنا ومين بيع صبرة بريك السعودي اللي قاعد يقاس كو ما صبرام ها فلكا أما هو هذا تغيرنا ما كانت لكن سأدير يعني ما واحد دجال لوجودي يعني دجال لوجودي دور طبيعي ها وحير بنكود ريا يعني اليوم هاي بشير يا مدن معالم كبرن كلان بنجعلان لها هذه وزارة سبورتية يعيد كسر سبورتية جاي وهم وين وين لابدوا تدك يعني waan doonaa kala samayo ridwaan oo suubal haye waxaan rabeey marka inaan fariino diibo u diro wasaaradda isboortiga iyo dadka isboortiga wax ka garanaysa maxamed abdullahi wa macallinka kaliya ee Highland Cup-kii gobolada Puntland qaaday maxamed abdullahi sidoo kale wuxuu finaal geeyay ee ciyaarihii gobolada Nugaal ka dhacay dangarayo anigu degmooyinka dangarayo anigu waxaan aaminsanahay marka xalada laga hadlo maxamed abdalle nin ka mudan inuu sanjirin waa markan isboortiga ka hadlayna xaqiiqatan su'aal ugu dambeysa ayaan markan kubada jaf ka dhigayno afka hore ka qaadanayna si kala u dhigi karaa marka hadda wax badan waa cad yihiin waa loo diiday wasaaradda iyo cid kasta dib ay soo noqonaysaa ayaan waxaan rajaynaynaa maxamed abdalle tababarayna aragno su'aal baan rabay marka ilaali hada waa su'aal badan ahay si ugu dambeysan weydiin lahaa su'aal badan waa loo baahan yahay marba khayr sheegtaa 10 nooc ayaan ka baran karnaa inaan lumino fursad qaali ah taasoo ahayd mid ka mid ah ciyaarahanadii ugu muhiimsanaa Puntland oo inaga aaday dhanka iyo gobolka xariga maamulka Galmudug waa Zakhraawi taariikhdiina ku dhigana waan ogeyn ma dhici kartaa in ay ciyaarto Puntland ka mid oo mudan inay dheeraan in laga tago birka maalin ay lagu dhacdo ishoodu oo ay meelo kale ka soo baxaan haa aad baan sida bashir lambarka waxan siinaya lambarka 788 u dambeeyay salaam alaw salaam alaykum wa alaykum salaam rahmatullahi wa barakatuh soo dhawraan oo dhow hadba idii salaam ya khayarta khad ku jiraa haye ka qadne dad badan aa dhageysanayay waxaan dhigi karaa horta markaan aadeyno xamar koob gobolada ka qayb galayno inaan koob soo qaadno ayaa rabnaa muhiimadda waxa weynaan koob keenno gobolada Puntland haye marka waa inaan xulana macallinka ugu xitaa ugu tayada fiican iyo ciyaartay ugu tayada fiican inaan qaadano muhiimadda ma maqashay kubada tababaraha sanadkan anaga iskale waliga ma maqashay gobol heelba iskale tababarku bad cad tahay aad doon waxna baahshi wax laga dhigay sidii tarihi siyaasada marka waxaan dhihi lahaa laga daayo aniga ahaantii maxaa cadale taageera oo ahay sababtoo macallinka waxaan dhihi karaa ugu mudan maanta Puntland macni inuu aad baan santahay ridwaan baa soo laatay ridwaan waa ridwaanow ha ayaniyow xalay naga badiyay maad ogeyd maxaa u soo laabanaysaa may wallahi bilaa aleekum ma hadhin lahaa maal adiga waxaan kugu ixtiraamayaa aan kugu tixgelinayaa waxaa tahay asxaabta dhanka Facebook xataa markaan dhawr cod ku soo yahay ii soo sheegtaa adiga Faadumo labadiinuba abaalmarin baad naga mudan tihiin labada shakhsi ee la taaban karo ugu mudan tiimka Daljir ee dhageysiyaasha abaalmarin baad naga mudan tihiin waana idin ixtiraamaynaa dadka kalena nolo ma sanidiin oo baadama markasta sida cod ku yeeno soo sheegtaan fariimina soo dhigtaan haye Ridwaan su'aashaad ugu dambeysay maya anuu waxaan aad ugu xumahay ma garad in dhalinyarada Puntland la kala qodbo ama la kala saaro haye ma garad wixii inaga reer Puntland ayaa waxa ay jifi waajibi marka jifidii in la kala gurguro waxaan waan tahay lagu faaqayo tayada inoo miisan saa ula qabsana Soomaaliya kale haye tartanka oo
نريد أن نتمنى كذا بقول لك العالم خلاص وين لا نوحنا ولا نكذب يا عدي نرى تلقوا قبته يا صديق كبرنا مين ما وقران هاي هاي محمد عبد الرحمن أبو محمد أنا كنا نرى إنه بلسوا عن برنامج كيقاب كانوا هاد ما هي ولسوا عذيب إنه وحكار لنا إنه وسؤالش وقومهم صراحة بدل أن ما كيقاب قال لي سب ما ملقو بلاد برنامج كعياره ما ضعفه وأكو جاي ما أنا كعلى يا سؤال سي وحكو سعون كريم مركا وارنتي هذا وكال بشير ولها يعني يارتي البدن لضيعين مركا رضوان امو حباك ودمان لبنكا واب لضيع مايو انسامي انسامي هذا ما سك رضوان لبنكا سهر وضيع من عبد الرحمن سميان مدك جرته وانتي ننقب قوين سميان مغلسة امو للماي سميان مدك جرته مكو جرته مغلية مغلية هيا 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 حاكو دبعا وحلا لكن سأني أنا وحدي لها هدي عند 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 هنو مر بقبل باله إنه أجن بطلنا ثا مش أقول عيارتي في عن وقولنا معلمين في عن بطلنا أردن هدي عند هنو مر بقبل باله هبل بال عيارتي دين إن إن لسين ويا فرصة عيارتي دي منا فرصة لسين ويا حجاب إنه مر كحجاب كبدا نخده من كذا أدم عشان تهاي فاضم إن محمد السؤال هذا ياد مهم سن إن هل سؤال بن رواد من إن دريستياش إن خقن إياه قرن كسوما لي وداوني نهدر سماها ها وافي عناه تديتهم تدويتهم سن جريز سوما وحقيقة شيء كسه هل إن رير بدلا أنا أقول السعودي تسؤال شو أساني ما لا مسعن هل مسعن ماي حيرك أنا إنك أنا حيرك أنا إنك سؤال شو أنا قوتي دريس ماي وحن جعله برامج كأنا إذن لحفرية وإذن كاي balena wax fiirno arintaas horan uga hadlay inaan ciirtida si xaq loo xulino hal gobol laga xulo kaliya horan uga hadlay maanta mid loo baahan yahay ka hada sharma hadda maanta anaguna macnihi yeel maanta aragtay soo ma maanta yeel minna xamar anagu ma leeyahay doonayaa maanta had aragteen shanti sano ugu dambeysay ma arinta ka hadlay waligaa baan arkayna abdulrahman waan ka hadlay haddii jiray anigu haye laakin waqtiga ugu dhaweeyay inaan qaadano oo aan ka qayb galno qaranka Soomaaliya hadeerna laga ma xulin xamar cadaalad ku badacay goormay ma wax cadaalad la yiraahdo ma jiddo حقيقة أنا كل شيء يا عدالة. بطلان حقيقة واحد صح. بطلان عدالة كم تشد. سوامالي أنا عدالة كم تشد. إيه دقيستان كل جيران فري. صدق صدق حلوتهم بس هلو. هلو. هلا. يا الله أذان كل هلا يا حسود ولا لي. ولا الوادو أيوة صابرين كارس الله البصاص. هيا. ولا لو هذا السلام يا مرتدى. ملا سعود برامج ملا سعود ملا سعود برامج. عديات. هيا. هرت ولا لو هرت إسبورتيا إيو سياسة دواين لك لسارة مرك ما في يعني إسبورتيا سياسة دين لس دحق ليه صوت على بس دحق الكرام معن مرك أنا عند سألي لا أدو ما ستهاي ما سنيت لقي سلوا ما جعابه إسبورتيا سياسة ده حال ميل بس كسوق ليه أنا كسوله ماشي جيه واحد جيه سيدا قلال بهور waxay iska soo gali karaan hada doorasho qof iyo cod la bilaabso arab ba sheegay marka dhalinyarta waxa u furan in ay doortaan nin sportiska ku wanaagsan oo hadda dawladda gala wa hadalkaasi waa xaqiiq laakiin seedu aragtaa inaad maqashid dhalinyaro kubada cagta aba oo ku soo baxay siyaasadii deegaanada waliba golihii deegaanka ku soo baxay inaad maqashid seedu aragtaa والله كل بدن وحي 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 جار له هذير صرا إنت أصلاً دمامك حمر فليه عقبات بالمجاه يسطه وعيارتي بطلان بقى الله حلن يجو كتشي بطلان نتاي ما شو في عنك بدع السمايو ها حلو كبد عكت السمالي أفقو عيارتي جو ورقة مهير حقيقة صع وأمك بشكلي هذا هذه يا سلام يا كبدع سؤال مهم بيك إن كده واجسي een su'aashay kaga dhawaajisay aan aadka ugu bago waxa yahay in muxuu ahaa ay qaban karaan sportigu muxuu ahaa in xiliban laakiin mid dambeysa talaa waxay tahay join xiran baad dad loo xiray maanta hadii la yiraahdo abdulrahman oo xiliban baa u tartamaysa la yiraahdo codkaagu meel walba lagaa codayn kara waxaan aaminsanahay in lagu dooran karo
وأسوب حكره لكن مركي لغلوق أي ولي كده ولي إن ما أمي سني معنيه نول بأود بسينك سو بحيل لكن واحد جعلان لها إن أود لقصو كلا بحيل أوكي جامع علي وهندي جو كليه عرب سؤال كاسو تريق فيسبوك هندي ونقلص على إن وأنا السلام يا هندي نقلص مسعرة وحنا وحيري أنت مدحون الدنيا يدور دو إلى دقلسين فدرالك ترتنك كما قيب قرينو لنك كبدا عكتا حضبا إسبورتس كبنت لان حسبيقا ملحوين أهمية سؤال شاسك سويدي سؤال آذياد مهم وآه ودنك واحد كجرة حسب الحاكم باك جرة حقيقة لمركي لا شيء أعزير رعي أرنت تراها صوفة دي حد لمرده يكره أرنت تراها هل كاي قدك سؤال شاسك سيقو مهم سنبا واحد تاهي محوها إسبورتك مدولد دا إسبورتك ودولد واي دولت دي ومتلية أنا متلية مجيء مدحوينها مجيء بلشده بدلان أنا وتمركا وسبورتسا هدي أن عيب أن لا تجنا ده بدلان بيسور رئيسا هدي أن معنيه شرف دار لا تجنا بدلان بيسور رئيسا مركا مر والب مدحوينها بدلان ومرجع عروس الرية ودقارها كوب يسوق هرتا عبد الرحمن أول الأمر إحنا ما دينا يسوق هرتا لكن كبدعة وهذا هاي بدبانك وجه يسوق دوا وراي دقارها يا كوب حنايا هذا كوب يديني جرانك مدحون غيب قاعات كبدعة سوا معها دقيسو سيدنا مركب مدحوينها قوان كيسو وسهر جيسنا مصير كوبادات هدو مدحوينه وكسهر جيدو مصير كما هدلي واكسر رئيسا مصير كوبادات والغوصو هوس بيقيا فان ما اول وقت يسيبوه على النافي داي عبد الرحمن اسو اللي غبنجري افرتي سنة ومربع الغبنجري لابد سنة ومربع الغبنجري سو ماها سببتو لو سودة الجي ام حيتاي معني سياسة بدلا ان الوكال لنتالو ايا دور شوي كقف يعد in lugu kala dhantaa lagu tala galay ma waxaad ka wadaan tartanka doorashooyinka qof iyo cod in lugu kala dhantaalo nidaamkan muxuu ahaa in koobka maamul goboleedada baa lagu tala galay madaxweynaha Puntland balan buu ku qaaday inuu ka yeelin cid alaalay cidii doorashooyinka aan qof iyo cod ka hor yimaada inuu san u joojinayn annaga shacabna waa ku taageersanay hadaan sport nahay iyo hadaan dawlad iyo hadaan muxuu ahaa shacab nahay aad baan ugu taageersanahay nidaamka Maxamed Cabdiraxmaan sababtu amaanta go'aankayga soconaya hadii doorashooyinku dhacaan Maxamed هل سؤال ربعنا مها عربي دي؟ هاي سوكو بوقت وارد عربا واحد تريان سيتشوين كان ضد بوشرين دورشد في عطكا هدنا واحد اللي هذا هاي مدحوينا وكرة عصنا انو دورشد عصنا حقا بيس كقب سنة يانمر كما هاد لي سيتشوين كا انا سؤال سيستفع عن روح ذكورن سيتشوين كو ما اهم محوها ان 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 قابة كان اي وحرين معنى حتى مر كان انوش مشرح هاي اوكالية تدي مشرح مر كان انوها هاي سو ان سجا ان كقرنين ما هي سجا كلا كما عدين كرو محمد سؤال ما كويدين يا واحد يقول هذا برانك مدحوينها ما ها وحاس وحاوي قديقة دورشوين كبدلان مدحوينها وح وكله يه دورشوين ك هذا رأيت مجدو تعال كلا سارف يعني وح غروح بدل أساسا وجوه عد كلا اللي بتوع دورش طالع قريب قل لكن سبورتس كو نظام قولها ما يكبر ده حنو شغية دورش ان وحي ان تكنيكال دورشوين كسرت مدحوينها دورش ده بدلان أنا قوي قلم ديها أنا جاي كلها هذلي يقلم ديها واي وح كقلم بس كير شغل هذا هذا وافحينك مدحوينها متى ما معنى أنا قلم ديها دورش معنى سك نفترك سوا عضينية وأقنا هينو عضينا يو ولا بهيك المانت اللي سوى جاري انت هني فانس سنوات لكن كبد عكت لكن وكبد حبنانت هي دولت انت وفان سنة لكن السياسة ده بتشل المانت عنا عندها عنا عند عاد مصر عد والبوا أكشوا ده وحماش كفاف لحن مرحبون هو قال لنا مسوا عنا يعني وجو تابو برانك مي محمد عاد بان وجو تاجرين عنده تاجرين عنده سمي ما سنت محمد لو ده نسكسوا هني برانك مي أرنتن أتري كم قيب قليان عن مغلج جري قف لقى نحية أكل وحياه عاص مرق بالحقيقة ما يوركني عبد الرحمن الحقيقة ذا دي حق الله وحيس كبدلي يعني أنا جوا حنكو أجه بدلاً هي حالة السياسة الصومالية إن الرب إن لو خلا دحتال هرنا وهو شقي نظام كده مقرديين تبدلاً إن أي رب تفر إن لو جلوسه قال وياه حسن الشيخ محمود وحكة دواجي حسن الشيخ محمود إنه خصي حط ده جاي سدي حط ما وحكة دواجي دور شوين كبدلاً إن أنا معنيه وحبا كسر عنكر لكن أنا أقول ما حنوش يقينا إن أنا نبوسه سعن حمر يا ميلا ترمبا ما قديش تلقص أصلاً كويس حمر هلق ما قديش ولا جيبنا إنه هذين هذا ما أصلاً هاي إنه لما بدك دوت نواحي سنة وحول ربط نواحي سنة سنة نوبهنا نوم بهنن هذا ما أصلاً هاي محمد عبد الرحمن أحمد عرب ماذا حتر ثمذا يتوبر هذا قبل كبري قيبك له وجارهان معلن قبرك سود مغلي سينها فوجانينا عدي كسود يبن السياح هذا كره هذا بريك ما هذا الله برب لكن هلا إسكينا مدرشن ولوجها ضع يارا محمد وربحين كذا قدام بس وحنكون ديبان يا عبد الرحمن
ان هرتا دورشاينكي وقت دوشاي نو سو هيان محمد لكن افين سبورتيغا افين كنتي دورشاد ما تيدي ما اي انا دابا حنا كهضليا واحد ربا قف مسير كان انغا وحنا قبل كرن بري انا حسابتمي كرنو ان نوول بدورتو ان ادير يا قبيالاد يا قورن ان دورن نوول يبا واحد دورتا نيكا بري حفيسكا او غلي كدو ادو ما سنت هاي وركاسي وعاد ياهي بري جامبيونز ليغ بان كشيكين دونا ولي با حالكي واد اوغيدين ريال مدريد يو مانشستر سيتي ee ba kulay foto isgelin doono xaalku waa si kale bariban falqandina hadii rabbi saamaxo asxaabtu aad bay maasan yihiin ee madax tartamada tababarada gobolka bari waa maasan yahay muddo hal saac ka badan ma soo wada hadlayn waxa rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen arbaanka hadlaynay nabadgelyo